بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعشر كأني سداد يلحدناد كان بدي عشر هذه إنو سعدي كساب سنة تفسير كقرآن ككريم كأه قيبتي علوم القرآن رنتي عشر كان يكيكه رأيي يكو صوص على ستوص علوم القرآن وغمد معها لكن حرير بيليل يهين وحين كساب سيهين قرآن كمركي أمبرنا إنو قرآن كو وحكاه الله يا بيالب بضان وكمدا أفعال المكلفين تدك قانقارك أوحي سمين يان يكاه الله يا أو أه وحلقوا واجبي ويتهي إني سمين وحي هبونتها إني سمين وحي حرامتها إني سمين إني سمين لقى حرام تنمي وحي كراهتها إني سمين وحلوب بنيي وحاسكو سابسن markani iyagana si gooni ah loo fahmo lagama marmaan baan u arkay marka afcaalul mukallafin ama dadka qaangaarka ah waxyaabaha ay sameeyaan ama waxyaabaha ay ku hadlaan waxay u qaybsamaan baan niri wax waajib ah wax nadbi ah labadaas waa wax laga rabo iyo wax haaraanka ah iyo wax karaaha iyo wax u banaan intaas iyo kuwa la yiraahdo wadci ku xaal la yiraahdo oo ficilka adigu aad samaynayso waxa weeye wuxuu ku xidhan yahay mid kale iyo ku xidhan yahay kaas ayaa ama sabab u ah ama shardi u ah ama maani u ah isortaagaya marka waa arki doonaa waxa laga wada erayadaas waajibkiibaan si dhamaystirayna waajibka waxaa nidhi waa wax allah subxaanahu watacaala iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam ama qur-aanka kariimka ah ama sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam ama ijmaacu lmuslimiin ama xataa qiyaas oo qiyaaska naftiisu wuxuu ka mid yahay daliil buu ka mid yahay waxyaabaha lagu ogaado shaarica xaakimka oo allah subxaanahu watacaala maaragtay muraadka uu ka leeyahay ficilkan inay dadka mukallafiinta ama addoommada ama dadka qaangaadhka ay sameeyaan lagu ogaado oo waxaan nidhina kuwaa dambe waa mudhirun lisharci illaahi laa muthbitun lahu mar haddayna qur-aan iyo xadiid ahayn waxyaabaha kale ee daliilka ee ijmaacii ay ka mid yihiin qiyaaskii ay ka mid yihiin waa mudhirun lixukmi illaahi weeye way banaankay usoo bixinaysaa waa fahmi waxaana loo celinayaa mar kasta asal baa loo celinayaa ijmaacu haddii uusan asal ijmaac ahayn oo waxa loo celinayaa ama aysan ahayn aayad qur-aana waxay sheegtay ama xadiid nabigu wuxuu sheegay aysan ahayn la qaadan maayo waa baatil ijmaacna ma aha mana suurtagalnaba ma aha inuu ijmaac saasihi dhaco oo dadka muslimiinta waxay isku raacayaanuun ijmaacaasi haddii uu yahay ijmaac mutayaqin ah ijmaac waxaa jira aan mutayaqin ahayn imaam axmed radiallahu tacaala canhu aad uma ogolaba ijmaaca war wuxuu yidhi ijmaac lama ogaan karo waxaad dhahaysaan buu yidhi waxaa haboon laa aclamu khilaafan lihaadihi lmas'ala ow lihaadihi lqadiya qadiyadan cid ka hor timid ani ma garanaya iska dhay laakiin waan isku wada raacsan yahay ereygaasi erey sahlan maaha maxaa jira way adag tahay in la wada ogaado maxaa jira culimmada islaamku meel kasta ayay kala jiraan waxaa suurooda intani hadday adigu aad ka warqabto hadday arintaas isku raaceen inay culimo kale oo meel kale u joogta oo arintaa diiday oo khilaafay inay jiraan marka ijmaacu naftiisu waxa weeyaan mutayaqinka intiihi way yar tahay oo laysku hubo marka meelaha laga eegayo waxaa ka mida baan nidhi inuu yahay mutlaq iyo inuu muqayad yahay yacni inuu iska furan yahay oo la rabo waqtigaa rabta aada samayn karta waajibkaas iyo inuu waqti ku xidhan yahay masalan salaada waqti bay ku xidhan tahay waa waajib ama waa farad waqti ku xidhan zakadu waqti bay leedahay waqti bay soo gashaa sanad markuu dhammaada ayay zakadu waajibaysaa
wujuubkeedu markaas weey. Ramadaanka ama soonka bisha Ramadaan markay bilato iyo leh marka uu waqtiyeysan yahay kaas. Midna waa mudlaq oo marka rabtaa sameyn karta waa sida xajka oo kale. Xajka waqti ma leh. Waxa kale oo aragnay wax tira leh iyo waxan tira lahayn. Waajib tira leh iyo waajib aan tira lahayn waan soo aragnay. Marka waqtiga la gudanayana waan soo aragnay isagan. Marka waxaan haddana ka arkay waxaan arkayna al waajibu bin nadari ila ta'yin al matlumi wa adami ta'yinihi. Waxyaabaha waajibka kugu ah ama faradka kugu ah oo ku sugnaaday Qur'aanka Kariimka ah ama sunnada Nabiga ah ku sugnaaday ee saxiixa ah ama xasanka ah wuxuu u kala qaybsamaa mid muayyana oo qofka oo la sheegay kaasa lagu sheegay iyo mid aad kala dooranayso kala doorasho jira iyo mid la wada ka un samee iyo mid aad ama laba shay kala dooranaysa ama saddex lagu banay labadaas oo kala qaybsamaan ka ay tahay inaad la timaado waajibka ugu waxa ka mid ah soonka iyo salaada iyo xajka iyo ka mid ah laba shay oo kala dooranaysa ma jiro laakiin waxa jira mid aad laba kala dooran karto oo layiri labada mid uu dooro ama mid layiri saddex kala dooro tusaale maxaa ah حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاقة فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها هذه المسلمين دولة إسلام دولة كوا أوكلاء أو قالاء أو مشركين أو نصارى أو يهود أو غير كذا والدقال نحمره محابيس تسير لقي يالي مركا لقى سوق بتا محابيس دولة وحلافة صحي laba inay kala doorato fa imma mannan ba'du wa imma fidaan ali ina iska sii deyso oo maarata ay u muujiso ihsaan iyo wanaag si dadkaasi markay ihsaanka ay wanaag gaarkaan bal hadda kuwi maxabiistaas ay u soo islaamaan iyo in madax furasho laga qaato labadaas yaa la kala doorasiyey marka waa waajib la kala doorasiyey weeye imaamka waxa jira tusaale kale oo qofka wax lagu waajibiyay laakiin saddex uu kala dooranayo waxaa ka mid ah waad dhaaratay waxaad ku dhaaratay markaasaa dhaartii haddana maadan fulinin waxaa ka waajibaysa kafaaratul yamiin waxa la yiraahdo ayaa ka waajibaysa marka kafaaratul yamiinkaas waxaad kala dooranaysaa saddex shay ayaad kala dooranaysaa sida quraanku soo aroortay إطعام عشرة مساكين طبعا مسكين إن أدعون تسيسود مالين نرقسو مالين نرقسو ما أنت بحق مالين يا متكي بطبعا دولار بعد سينيسا سفي عن مخايد ده هو قدي يا كومبو أو بدر أحدا سيسو معنا يوم دي عنتم معها مركا وح ما أنت أكو قدي يا بعد سينيسا طبعا دولار أوكالي عشرة مساكين أو كسوتهم تنوي نرب way dhib badan tahayba dharku waa qaali ama inaad arad bixiso qofka markaad arad bixinaysana waxaad ku arad bixinaysaa marka caadadu siday tahay waxa lagu arad baxo magaalada hadii la joogo waxa weeyaan shaad iyo surwaal iyo kabo ayaad siinaysaa hadduu nin yahay haweenkana haddee wax un oo maaragtay cawradooda astro oo qeyrkoodna ay qaataan aw cidku raqaba ama in adoon aad xoreyso saddexdaas uu kala dooranay marka waa waajib wax lagu waajibiyay oo uu kala dooranay saddex shay taasna waa nooc kale waxa jira haddana alwaajib bin nadar ila almutalib bihi waxan la rabaa la sameeyo ee lagu waajibiyay marka la eego wuxuu qaybsamayaa fardu aynin wa fardu kifaya kana aadadku u yaqaanin intii hore dhan waxa suuraday inaynan dadka aan yaan usuushii aqoonin inay fahamsanayn yani mutlaq iyo muqayyad iyo muqaddar iyo ghayr muqaddar iyo mukhayyar
iyo gheyru mukhayyar intaas aan ka soo hadalnay mid aad kala dooran karto mid aad kala dooran karin mid tira leh mid waqti leh iyo mid aan waqti lahayn intaas oo ma intaan ka soo hadalnay laakiin kan fardu caynka iyo fardu kifaayaha waa la yaqaanaa fardu caynka waxa weeyaan qof wax ruux kasta sidiisa looga rabo shaqsi kasta oo bulshadan ka mid ah yaa sidiisa looga rabaa iyo waajibka iyo cayn waaye fardulcayn waa sida soonka iyo salaada iyo zakada iyo xajka iyo waxaas oo dhan waay fardulcayn waay kuwaas waxaa jira kuwa la yidhaahdo fardu kifaaya kan bulshada ayaa laga rabaa qof qof lagama rabo bulshada awoodda leh weliba intaas in la yidhaahdo weyn bulshada awoodda leh ficilkan samayn karta ayaa laga rabaa inay sameeyaan haddii hawshii ay qabtaan in ku filani hadday qabtaan arintaas dadka dhan dembiga uu ka dhacayaa haddii la qaban waayena kulli waa la dembaabi xataa kuwa aan awoodda lahayn ee aan waxaan samayn karaynin way dembaabi haddii aysan ka hadlin waa inay ka hadlaan oo yidhahdaan war waxa hala sameeyo war waxaasaa loo baahan yahay waa inay yidhaahdaan marka tusaalayaashoodu wuu iska sahlan yahay kii oo farducaynka ah waa soonka iyo salaada iyo zakada iyo xajka iyo birulwaalidayn iyo waxaas layska wada rabo oo dhan waayo laakiin kan kale waa ka ay bulshadu ku taagan tahay feeri waajibkan kale oo fardulkifaayaha bulshadantada nabaddeeda iyo horumarkeeda iyo wanaageeda kay ku taagan tahay waa kan fardulkifaayaha waxaa ka mid a jihaadka haddii ummadantada wax difaaca aan la helin hadee waa la qabsanayaa waa isagii lahaa timcade soomaalidu markuu ka hadlayay markay iswada dooxatay buu daadku usoo galay buu marka iyagu iswada laayeen wax jihaad yaa daadku usoo galo dad kale ay qabsadeen micnihii waa inuu jihaad jiro oo in ku filan waddanka inay difaacdo inay jirtaa la rabaa haddii kale waa la wada dambaabi ummaduna way baaba-aysaa ta kale waxa alqadaa garsoor iyo cadaaladi waa inay jirto dad yaqaana maaragtay sharcada islaamka oo dadka kale xukumaana waa inay jiraan haddii la waayo dadkaasoo dhan wada dambaabi aliftaa dad culimo ah oo masaa'ilka ay dadku u baahan yihiin caamada u fatwaada oo u jawaaba oo fiqiga yaqaanana inay jiraan waajib weyn dad waa in laga helo wa adaau shahaadati markhaatiga in la furo waa fardu kifaaya waana waajib waalamru bilmacruufi waannahyu can ilmunkar in wax wanaagsan la isfaro wax xuna la iska reebo iyaduna waxa weeyaan waa waajib oo fardu kifaaya ah jihaadka waxaa la wixii la xidhiidha oo ah in ciidanka la diyaariyo waa ciduu lahum mastadactu min quwatin wamin ribaati lkhayri khayli turhibuuna caduw allaahi in la sameeyo dowladda ayay waajib ku tahay hub inay leedahay weliba hubka inay soo iibsatay maaha maxaa jira haddii la rabo cadowga cadow hub aad cadowgaaga ka gadanayso miyaa isku difaaci kartaa waa dhibaatada hadda maanta haysata dunida muslimka hubka aad isku difaacayso inaad adigu samaysato kaasaa waajiba marka taasina waa sidaas mararka qaarkood marka fardulkifaayihii fardcayn buun isu bedeli karaa fardulkifaayihii fardcayn buu isu bedeli karaa oo haddii wax hawshaa qabto la waayo wuxuu isu bedelayaa fardcayn buu isu bedelaya kaas waxaa weeyaan intaas waxaan uga baxaynaa wixii ku saabsanaa waajib ilaa waxaan idhi markaan ka soo hadlaynay qeexidda afcaalu lmukallafiin waxa weeyaan iqtidaa'an aw takhyiiran aw wadcan baan iqtidaa'an waxa weeye in ficil aad samayso oo lagu amro in ficil lagaa reebo marka mid walbana laba darajo ayuu leeyahay marka lagu faro oo lagu faro si qasab ah oo la yidhaha marna kama tegi kartid haddaad samaysana fiiri waajibka ama faradka
waxa lagu garanayaa tacriifka ay siiyeen culamaa usuul diin ama usuul fiqhi ay sameeyeen waxa weeye ma yuthaabu faaciluhu wayumdaxu faaciluhu wixii markaad samayso waad ammaanan tahay abaalgudna waad leedahay xaaraanta markii ay tahayna haddaad samayso waad eedaysan tahay ciqaabna waad leedahay haddii aadan samaynin oo ilaahay dirti aad uga tagtana waanad ammaanan tahay abaalgudna waad leedahay waxaa jira marka mid la yidhaahdo manduub baa jira manduub waxaa la mid ah erayada manduubka la mid ah waxaa ka mid ah manduub sunna naafila mustaxab tatawuc ixsaan fadiila intaaba waa la isticmaalaa marka maxay yihiin kuwaasi waxaa la soo qaatay oo ugu xoog badan marka arrintaa laga hadlayo annadbu aw almanduub annadbu muxuu yahay marka xagga luqada la eego annadbi waxaa la yidhaahdaa war soo baxaay war soo baxaay war soo baxaay oo kale weeye waa arrin muhiim oo la yidhaaho loo soo baxo loo dhawaaqay dadka adducaau ila almri almuhimi weeye in dadka loogu dhawaaqo oo loogu qayliyo arrin muhiim aha la sameeyo arrinta muhiim inay tahay kaasaa waxaa la yidhaahdaa horta luqadda sidaas weeye wa fi lisطilaaxi marka laakiin culimada oo usuul diin maxay u yaqaaniin nadbi waxay yidhahdeen huwa maa talaba shaaricu waa wixii uu dalbaday uu amray shaarica oo alla ah ama xaakimka midkaa rataba dhehe shaaric marka la leeyahay xaqiiqo alla weeye rasuulkuna majaas buu ku yahay maxaa jira wuxuu wixii alla iyuu nasoo gaadhsiinaya waxaan labadooda ahayn oo sharci dejin karaana ma jiraan yani waxna xalaalayn kara waxna waajibin kara xaraantinimayn kara oon iyaga ahayna ma jiraan inta kaleoo dhani waxyaalaha mubaaxa ahoo inoo bannaan baa la tandiiminayaa intaasaa laysu ogol yahay laakiin waxaan waa xalaal iyo waxaan waa xaraam waxaan alla ahayn oo leh ma jiraan taas wahuwa maa talaba shaaricu ficluhu min hayri ilzaamin laakiin laguma laazimin ilaa laazim xalan waxaan ka hadlay darsi waan oga hadlay oo laazim waxa weeyaan waa wixii aan kaa hadhaynin baa layidhaha ereygaasaa u fiirso ma kaa hadhayaan waa wax adiga kaamid oo adigii ma aha mana kaa hadhayaan waa wax mar walba kula soconaya waa hooskaaga oo kale hooskaagu miyuu kaa hadhay waa laazimku sidaas weeye bixaytu yumdaxu faaciluhu wayuthaab shayga manduubka ah ama sunnada ah ama nafliga ah ama tatawuca ah ama mustaxabka ah waa iskooda midun intaasi qofkii sameeyey wuu ammaanan yahay abaalgudna wuu leeyahay walaa yudamu taarikuhu walaa yucaaq saas kaga duwan yahay kii kale laakiin ruuxii aan samaynin mana eedaysna ciqaabna male waqad yalxaquhu اllowm wاlcitaabu calaa tarki bacdi anwaaci اlmanduubaat laakiin waxyaalaha manduubaadka isku mid ma aha isku darajana ma aha isku heer ma joogaan qaar waxaa jira citaab iyo lowm aad ku mudanayso eedayn iyo canaan aad ku mudanayso laakiin ciqaab lama sheegin wayadullu calaa kowni اlficli manduuban siiqatu اlطalab ida اqtarana biha maa yadulu calى idaarati اnadbi la اlilzaami sawaa kaanat hadihi اlqariinaةu nasan aw gayruhu waxyaaba lagu gartaa jira inay tahay amar baa lagu siiyey amarkan marka oo qur-aanka waxaa sameeya waxaa samayna wax yaa layidhi inuu waajib yahay iyo farad u yahay oo kuwii hore ah iyo inuu nadbi yahay waxaa lagu kala garanayaa qariino wax la yidhaahdo waxyaabo kale oo la socda waay qariinadu qariino waxaa la yidhahda waxyaabo kale oo la socda waxaa ka mid a amar ilaahay uu bixiyey oo suuradda aayadda ugu dheer qur-aanka ee aayatu dayn la yidhaahda oo misxafka waa hal safxa dhan awaakhir suuratu lbaqara waxay ka hadlaysaa dayn markii la kala qaadanayo in la qoro sayna wixii u lumin
أمر أمر بالك يكتم لك وحيت يا أيها الذين آمنوا إذا أمرك تداينتم دين أتقل قاضنا إنسان بدين دين أتقل قاضنا إنسان إلى أجل مسمى مدلل مجا عابينا لقوا مجا لقوا كلا دين تلقوا كلا قاضني مر والبن الدين تسع سافرا اللي هذا وهم قصينا يا سنة كذب بالكذب لاب لو تكذب وقت عينا ألقوا صدنا تاني دين تلا ذاي فكتبوه قرأي لي هلا قرأ أمر كاس مركا مواجب با مسوي حوي ومندوب أم وصنو وحلقوا قرتي إنه سنهين واجب إنه سنهين آيات كدن بيسا وحلل فإن أمين بعضكم فإن أمين بعضكم بعضا هذا آمنتان فليؤدي الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه تاس آمنتان وده إسآمن يأتيهن مركز وحب الله أمبهنا نكي لآمني إلهي كعب صدى وحي لغو آمني يأماني دي هكتو مركز ترى وحي تهي قرينو كرنقا يستيهور إني نكبتاي لكن وقت كان كذا أو أمانة ذو أي حماتي وليس ليس آمنين وحيقبضن تهيني واجب تاعي حجرا الدواء اللي دي حيكال لسعيد وضد إس آمني ما أنت اللي اسمه آمني أمانة ذي ويرعتي آخر زمان بقى لوجرا مركا آخر زمان كان لوجرا أمانة ذي ويرعتا مركا إن لقراء واجب ويا ما أنت تاسو حوين مركا ووحي أبا حلقو قرطو إلي وحن مندوبهين وقوله تعالى باكمدة فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا هرتا آياتنا وحي كهال ليسو هدى مجران هدى مجران والغي أبا بريكا مالين أي مادين وعضان هدى الدنيا هل روح عضان أهل إليها وكان عضان مجرو لكن هدى بريكا مادين آيات وحي كهال ليسو عضان أدوك الله هاي هدوك هو يمادو oo kaadal badaw wax leeyahayda mukaataba mukaatabaduna waxa weeye inta soo lacag ayaa ku keenay inta soo lacag aan ku keenay kadibna ay xoreen marka taasa waxa alla u leeyahay fakaatibuhum ko ogolaada mukaatabadii in calimtum fihim khayran haddad ku ogtihiin inay shaqaysan karaan oo in dad lacagti iska bixin karaan amaana la inay yihiin labadaas in laga helayo unsurul amaana إياه والقدرة على الكسب هذا تاكو أكتين كده مركا لكن أمر بالي فكاتبوهم أمر كاسم واجبا من سوى ندببا علماء ذو حيدهين إن المالك حر في التصرف في ملكه بحجرة تنوحا كهر رئيس الروحة ويسوي ليه يهي سوى الربو وقو التصرف يا مركا قاعدة ساعة كهر إما ليس واجب معه تكالا nabigu wuxuu yiri dhalinyarada la hadlay wuxuu yiri ya macshara shababi dhalinyaroy man istata'a minkum alba'ata qofki awood uu ku guursado leh fali tazawaj aguursado oo maartay guri oo gabadha geeyay markuu aroosado gurigi leh awoodi leh masruufina kara aguursado muhaajira fa innahu aghaddu lil basar وأحسن للفرج يعني هذا مركع تهاي الشهوة هذا أي هلك جوس الرئيس أي مرئيسه وحياةها كبت بعدين كرا وحاكم إذا جورك مركع هلا جور سدوي مركع أمر كاسم واجب مسموه مسوى ندبي وحلو جرنا يا إنه ندبي هاي أو سن أمر كسلة سهين ما عرف بالتواتر عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه لم يلزم كل مكلف بالنكاح ولو معرب مع قدرته رسولك ولا يقانا صدح طبعاً سنة صدح لبعة سنة أي رسولها وأنت أدتك مشرع وضعها وحلقها يا تاريخ ليس وحلو إنه صروح نكو قسم وريه جورسو مركه دو واجب هان لها وحلص بحال سو جورين لها روح ويقول إلا وإلا رسولك جورسو مركه تعسى وحكسر فينا يساء ما يكل حين يساء عمر كاسيا مع شرابا من استطاع منكم الباءة فليتزوج أمر كاسة إنه سنهين واجب أو ندبي هاي وحاكب صرفين أيها أرنتها كل حين أيها تاريخ ذا النبي أو أه إنه سنروح نكو قصب وسنكو واجبين وسنكو إلزامين قول مركا وحالي
وليس المندوب على مرتبة واحدة اسكو حل هير ما مندوبك كلف اللي بدنه وحكم إذا أوقف اللي بدن فأعلاها درجة أوقف الرئيس مندوبك وحوي ما واضب عليه النبي صلى الله عليه وسلم ولم يتركه إلا نادرا ورسولك دائمي وسنكتجين مرنبا أما إلا نادر يلف ما هنا وسنكتجين ومره بس من جري مندوبك سداسة أما مستحبك سداسة أما سنة سداسة يا أوقف الرئيس ومنه حكم إذا صلاة ركعتين قبل فريضة الفجر صلاة الصبح لا وضر على ذكره حتى أمرك السفر رسولك سفر كي يعيو تكنجري سفر حتى أمرك يعيو تكنجري مرك تنوح لقوم عاف هذه تسمى سنة مؤكدة يا لقوم عاف مرك سنة مؤكدة روحي كتر يلام تاركها قفك كتر يو أي سنهاي ولكن لا يعاقب وحكلو كم ذا سنة مؤكدة وحكم ذا النكاح في حالة الاعتدال بالنسبة للقادر عليه روح لن يرى وقرسا كرا إنه قرسا ذا سنة مؤكدة أي أطان وحكى له كم ذا سنة مؤكدة أو حكى كم ذا آذانك صلاة وسنة مؤكدة محاجر الشعائر الإسلام بيكم تاي هدي ضد ملدق آذان وعيانا ولو قصبا ورماها الدولة دو ايسوف رجلين ايسو قصبك مركا انت كلانا ويكسي يريهن ووحيو انا هين مركا ارنتا مركا ارماها لقاها ليو ومندوبك يا مستحب يا سنة مركا لقاها ليو وحاوانا اكسن انا نسوسنو حديث القدس سي قيمه سلو اقادو سأن لورد يلسني وحن واسكسون يوح عن لوردهن حديث القدس كان وحويان وحكس وحكي على 40 النووي يكوي على ودته وذا يقانين يعني مجرد وأن حسوسين يوم وحلايها الله سبحانه وتعالى أحب الأعمال إلي ها ما افترضته عليه وحان يعني أدونك وحو سمايو وحان أوجع على هاي ما افترضته عليه وحان كفر دي علي مركا واحد سمايسو أو فعله الله تمادو أو قوله الله تمادو ألا وحو أوجع علي هاي كوا وكفر دي علي واجب كورتا مركا كواس وكوا ألا أوجع علي هاي وأين تسمايسو مركا سوحو يعني حديثك لما يصير كيسا وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه نوافشة الدونكايغو نوافشة صدق السمين يكون واي من دوكي نوافشة وحي قال انكو صلاة نوافل بضم بإلهذا نوافشة إلهذا هنا وحي أقوين صدح هي أقوين رواتبت صلاها فرضك أكو الله صعودة وحويان دورك وحا الله صعودة لحبا الله صعودة أفر كهر رئيسة إيا الله باكا الدنبايس عصرك وح مؤكده لما صعودان مغربك الله باقيا كالدنبايس عشاها الله باقيا كالدنبايس صلاة الصبحنا الله باقيا كهر رئيسة حديث صحيح هو عبد الله بن عمر رسولك وكورين يقفك دائما ويبسك عضك تاي روحي إلهي وفجيه الله بيه طبان كارك عضوض مركل اسكدر الله بيه طبان عضوضي دائما وحلو بلن قاضي إن جنة قري لو قد سي مركا دين جنة قري لو قد سي وحاوية جنة بات قليسة مركا وحاوية كواس ورواتبتي كوا كلو لمتكي وحاوية تراويح دا كودة إيو قيام الليل تراويح دا إيو قيام الليل مركا مرك وحيابها السنوين كأقيمها سأيليهين إن شاء الله تعالى درس قدام بقى ينكسر لما يسرينا وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله.